magaalada Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada waxaa maalmahan ku sugnaa koox khubaro dhanka deegaanka ah kuwaas oo daraasad ku sameynaya saameynta uu ayaxu ku yeeshay deegaanada Galmudug. Dr. Cabdikariin Maxamed Xuseen oo ah aqoonyahan shahaadada PhD ka diyaariyay cilmiga beeraha kana soo shaqeeyay wasaaradda beeraha Soomaaliya xilligii dawladda dhexe ee Soomaaliya ay jirtay ayaa ka mid ah khubarada hadda ku sugan deegaanada Galmudug ee daraasaynaya saameynta ayaxa. Dr. Cabdikariin oo aan kula kulmay magaalada Cadaado ayaan weydiiyay inta ay gaari karto saameynta ayaxu. ayaxa markuu beerta ku dego oo uu yahay qaangaar uu yahay wuxuu sameeyaa caleenta geedka caleentiisa ayuu baabi'inayaa caleentu dhamad cunayaa geedku wuxuu ka soo dhigayaa geed abaareed oo geed weligiis meesha roob ku deena camal kaleeto ayuu ka dhigayaa marka caleentaas markuu dhamaysto kadib haddana wuxuu sameeyaa uu taran buu sameeyaa meeg uu dhalaya markuu dhalo ukunta wuxuu sameeyaa dhulka ayuu ukunta ku aasayaa ilaa iyo 10 cm camal ayuu dhulka ku aasayaa ukunta markuu ku aaso ukuntaas waxay ku sameeyaan waxa stick ama dheecaan ukunta ka dhigaya dhagax camal ka dhigaya ukunta waxay ku jiri kartaa marka intii la doono ayay dhulka ku jiri kartaa way soo baxaysaa markay roob hesho ama qoyaan hesho ayay ukunta dilaacaysaa marka dhibaatooyinkaas waxa kamid ah markuu dhulku xaalufiyo haddana ukunu ku dhaafaya ukuntii dilaacaysa ukuntii markay koronkor isku bedelaysa koronkorada ay wax ka saacad mataqaan dhulkeena xaalufo ka dhigaysa ukuntii marka ay 2 bilood ay joogto way duulaysaa markay duushaha marka ay baalal yeelato taran dib u sameynaysaa ayada hadda dhulka ukun ku sii duugaysa marka waa generation jiilba jiil isku sii dhiibay waxa la filaynaa ilaa iyo 3 sano soo socota dhibaatada inay maaragtay ay jiri doonto ayaxa waxa way guuga soo socda oo bisha Abriil ama May insha Allah ayaa waxa la rajaynayaa hadda ukuntaas in dilaacdo oo mar raba ay soo baxdo koronkora la arki doono marka qasaaris markuu ballaaran yahay waa dhib badan yahay. Dr. Cabdikariin ayaan sidoo kale weydiiyay sida ugu habboon ee loola tacaali karo dhibaatada ayaxa. waxaa loola tacaali karaa bahalkan laba nooc loola tacaali karaa mid waxa waaye waa qaabkan traditionalka ama hab dhaqameedka oo lagu control ayaxa qaabkaas waxa kamid markuu ayaxu soo dego waxa loo shidayaa qiiq uu neceb yahay sidoo kale wuxuu neceb yahay qaylada macna daasado iyo waxba mataqaan lagu dhaxeeyaa daasadaas la garaacaya markii loo garaaco oo garwaaqs uu cararaya qaabkaas waxa la yiraahdaa qaabka hab dhaqameedka la dagaalanka ayaxa ayaa la yiraahdaa qaab kale oo waxa kaloo jira koronkorada kale to ka soo qaad markay dilaacdo waxa loo sameeyaa god jeexa ayaa loo qodayaa godkaas marka way soo alaalaxaysa way godkay soo galaysaa godka kala bixi karayso marka maxaa la sameeyaa godka marka isku aruuriso waa marxaladaha ugu horeeya waa isbuuc ugu horeeya ama godka marka isku aruuriso godkaas ayaa lagu matqaanaa ama lagu boofinayaa ama xatiirada lagu duugaya marka qaabkaas waxa la yiraahdaa qaabka hab dhaqanka la dagaalanka ayaa la yiraahdaa qaab kale waxa jira oo ah boofinta waa la boofinayaa waxa lagu boofiyaa bahalkan laba nooc loo boofiyaa qaabka ugu wanaagsan waxay tahay in diyaarado loo isticmaalo oo diyaarado lagu boofiyo hawada laga boofiyo waliba marka uu yahay magaranaysa marka uu ayaxu duulayo oo haadayo duulayo qaabkaas waa qaabkii wasaaradda hore beeraha Soomaaliya ay la tacaali jirtay. ayaxa soo weeraray dalka Soomaaliya sanadkan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay ayaxii ugu badnaa ee muddo ku dhow hal qarni lagu arko Soomaaliya. Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka, Cadaado.